parlament değil, o ismi hören, o ismi hörbe, o ismi avuda, o lugidi, iye avuti, iye menagiri, iye kontrati, iye inti, kuhurek ve ileyi, kuhakuri, sartihi, o hatta imariya, kurada hamile ve kashika, kareis kasuha diye durdurlar, o kutlara ve isen iye mera, hanan adama yapılan, gari de bu sebeye var, sivince bunu da somalila, diye adu, kutu ilka, kutu ilka, kutu ilka, kutu ilka, kutu ilka, kutu ilka, kutu waxaan aan ka cadaayay ayaa u jooga maalintan aan waxina yar ayaa soo taagnay oo aan wax ka duubiyay wana sibiyada ee soo maray ee aan aad iyo aad xasuusanayo ee nasiib nasiib aad ay tahay maalin duurka lagu jiray maalin qor la sitay maalin aan hurdo jiray maalin digdaadalay maalin la wax jiray maalin furunta la fadhiyay maalin furunta siyaasadda la fadhiyay oo mucaar la soo ahaa maalin xisbiyada ahaa oo la tartamay intaba waa la soo maray madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu astaan u noqon doonaa insha allah dadka filanaya ee caalamka inta ay soo halgamaan ee ay soo dagaalamaan cunuga inta ay dhigtaan cod soo dhigtaa oo cod ku helaa boorasho oo ka hogaamiyaan hadda waadyada haweenkeedii oo aad aad leeyahay toobriyaha la hadeeyay iyo
Thank you.
marka la isku wada dayay ayuu qaran guulaystaa qofka
meesha ka kagama jiro in qaranimadu ay deeqayso oo qaranimadu ay tahay mid lagu wada guuleystayo, laakiin gobolaysiyo deegaanaysiyo qabiil iyo qof midna aan keli aanu waxba ku qabanayn waa takeentay in dulida aynu ku noolnahay qaarad, gobollo, degmooyin, dowladnimo iyo weliba tuulo, mid kasta yurid ay noqotay ama la ysku yimi iyadoo laga soo bilaabayo qof, qoys, qaran, bulsho, gobol, dowlad, qaarad. Waxaasoo dhan midnimadu waxay ku tusaysaa in qofna keligii aanu tugoonin isku istaago isagoo qof keliyaataa aanu waxba qabanayn. Waa tii maahmaa Soomaaliyeed, farkeliyo, farkeliyo, foo ma dhaqdo. Markaa qaranimadu marka la ysku duunaaday guul dhashaa. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u rajaynaynaa inay gaadho guul, horumar, barwaaqo, mid maanta ka wanaagsan. Shacabka reer Soomaaliland waxay rajaynayaan nolosha ay maanta haystaan nolol ka wanaagsan, iyagoo haysta xorriyadoodii, barwaaqadoodii, dowladnimadoodii iyo wadajirkoodii. Waxaana waajib ah in dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay isku duubnaadaan si aynu u gaadhno guusha aynu maanta haysano mid ka weyn, iyagoo aan loo kala hadhin qof waliba ama bulsho waliba ama jiin waliba qaybtooday ku ahaayeen. Soomaaliland maanta inay noqoto Soomaalilanta la wada arkayo, Soomaalilanta wax wada qabsatay, Soomaalilanta laga barakacayo inay guul iyo gobolnimo iyo horumar ay ku tallaabsatay. Dadkii u soo halgabay, kuwii bareeyey, kuwii Ingiriiska ka qaaday, kuwii midowga dhaliyey, kuwii midowga ka soo celiyey, kuwii Soomaaliland halka soo gaarsiiyey, kuwii nabadda bilibada u aasay, kuwii ciidamada sameeyey, kuwii nabadda keenay doorashooyinkii dowladihii nidaamkii. Qof kasta waajib saarnaa oo dastuur iyo xaq lagu lahaa ayuu gutay, laakiin waxay hawlu u hadhay raggay ku hadhay ee dhalinyaro iyo haweenka. Waxaa looga fadhiyaa maadaama ay ku beegeen inay dabeegelyo iyo barwaaqyo nolol adag nagala soo dabaashay, nolosha quruxda badan ay kasii horumayaan. Xalka kuna ma dhammaado ilaa maalinta qofka loo hoobsanayo ee halkii hoyga saxa ee aakhiro la geynayo. Laakiin tooyinka aynu haysano dadka reer Soomaaliland si isku saamaxaan, sida loo wada tashado, sida loo dhegeysto dadka hadoorka ah ee dhaqanka iyo diinta iyo maamulka midnimada lagu ogeyay, sida la ysku ixtiraamo, waata Soomaaliland ba xasiisay inay Soomaaliland maanta ahaato tan aynu arkayna ee guusha iyo barwaaqada ay gaarsiisay. Dadka dhallinyarada ah inta badan may arkin Soomaaliland wixii loo soo maray, laakiin waxay ku garoonsanayaan nolosha ay soo mareen dadkii Soomaaliland u soo halgabay ee halka soo gaarsiiyey. Yinaanay Soomaaliland ku iman dayal ama jibo geyra dad gaara ka tim ee ay ku timid damqasho dadka reer Soomaaliland ay ka damqadeen wixii loo geystay iyo waxay raadinayeen oo kala maan noqday. Soomaaliland waanu mahadnaqaynaa shacabigeeda oo mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan inay Soomaaliland gudaha ay gaadhay ay hayso. Ciidamadu waxay ka mid yihiin lafdhabarta qadii habeen u taagan inuu qaran kale guuleysto. Baaxda caafimaad, waxbarashada, qaybo kala duwan ee garsoorka, hay-ad kastoo dowladeed waajib qaran bay leedahay. Waa la kala mudooyaho, waa loo kala shaqo badanyay qaranka, laakiin oo qof kasta oo qaranka u shaqeeya abaal buu qarankan ku leeyahay, taasoo ah inay dalkiisu nabad ahaadaan oo ay horumar ahaadaan oo dalkiisu ismaamulaan oo dalkiisu ay wax wada helaan. Guud ahaanba waxaa kale oo si weyn looga xusayaa sanad guryo 72-aad ee kasoo wareegtay 72 sano ee Soomaaliland madax xumaaneed. Meel kastoo adduunka ka mid a oo qof reer Soomaaliland uu ku sugan yahay, iyagoo baraha bulshada la wadaagayaan dareenkooda iyo jidadooda lagu weynaynayo maalinta Soomaaliland guul ka gaadhay noloshooda dadka reer Soomaaliland, qaranimadooda iyo dowladnimadooda. Xuseen Cabdulaahi Darsi wuxuu taagnaa maalinta xuseenow bar sawir ka bixi qodob 19-kii joogay, adoo wariyaha idaacadda ka hadlayay Soomaaliland lagu dhawaaqay micnaha iyo sawirkaas Soomaaliland ay maalinta lahay iyo sawirkay maanta Soomaaliland leedahay ee aynu u soo wada taaganahay. Waxay ahayd 7 barkii habeenimo markii Soomaaliland lagu dhawaaqay madaxbanaanideeda oo u maraynaysaa damaashaadkii habeenkaasi dhacay ee ciidamadii maleeshiyaka ah ee kusugnaa Hambiisa rasaastii madanfirdi ay ridayeen inay dad ku dhinteen farxaddaasi way dhacday. Waxaan moodaysay dayaanka magaalada ka baxayay in dagaal uu ka dhacay waxay si ahayd farxad loogu bandhigayo ku dhawaaqista wasoo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland iyo in uu qooyi golihiisu taago uu ka baxo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jira bulshada ka mid ah oo aan marna la xusin amaba la hilmaamo haweenku waxay ahayd tiirarka adag ee Soomaaliland inay sitaato kusoo qaada
waxaan bilaabanayaa ninkii ciidamada kala duwan oo ciidanka booliska Soomaaliya sanadkooda ugu dambeeyay madaxweynuhu salaan jiray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waxa uu si weyn u waxaa saaran oo wada tiro
Continue.